بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. وبعد صلاادينتا حلبانادا مدحده حكومتا هوينك شرفت له علمادا قيمها بدن مامول كيه مدحده دغمدا حلبانادا غولها ديغان كسوده يعينك بليسكا واحد كو سلام يا سلامت اسلامكا اد با رنتو جعلين ان جوغو لكن شير دغدغو اد علوس ayaan ku ordayay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa ka baraya bartana inuu sugu nimid muddo ka dib inay noqoto fooqa iyo binaha qiimaha badan ee bulshada deegaanka ay ku hamiyeysay. Maanta bartan fariin baa taala libintan iyo guushan iyo quruxdan degmadan ay leedahay ma aha mid ay ku faani karayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo dawladda hoose, waa mid ay libintan iyo guushan ay xambaaranayaan oo ay leeyihiin dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana runtu tusaale u yihiin degmooyinka magaalada oo dhan. Waxa aad ii soo jiitay in qayb ka mid a dhismaha ama binaha laba loo kala qaatay, qaybna layidhi dowladda hoosaha bixiso, qaybna dadweynihii deegaanka iyo guddida horumarintu ay iska sameeyeen. Hogaamiyena ma guuleysanayo, madaxweyne ku dhe, wasiir ku dhe, gudoomiye degmo ku dhe, maayir ku dhe, ilaa bulsho wanaagsan oo danta guud iyo daryeelka gaarka kala shaqaysan la helo. Noloshuna waa wax isku geygeyn. Fariintan maanta bartan u yimid ma aha inaan subeer wanaagiisa sheego, inaan maayirka sheego, inaan golaha deegaanka sheego. Fariintan bartan u yimid waxa weeyaan inaan bulshada maroodi jeex gobolka ku dhaqan Hargeysa caasimadda inaan faro inay ku daydaan gobolnimada iyo gallada iyo deeqsinimada dadka deegaanka ama degmada Ibraahim Koodbuur ay sameeyeen inay tusaale iyo iftiin Hargeysa ka shidmaan noqdaan. Marka anuga calimax baan deganahay, hadday noqoto degmooyinka kale magaalada oo dhan, iftiin bay maanta degmadani daartay. Iftiinkaasi inuu dame lama doonayo inay dadku ka wada daba daydaan oona xukuumadda dhexana waxba laga sugin, maayirkana aan waxba laga sugin, dowlad hoosena aan waxba laga sugin. Waa kii aad raawlahaa galladuna waxa weyaan waa wax isu geegeyn. Hintaa dadweynaha laga qaadaya cashuurta waajibka ku ah marka laga yimaado mutadawacnimada iyo wanaagga aynu samaynay in la sii wado. Oo waxaan xasuustaa dabdamiska iminka nolosheenna badbaadiyay Suldaan Axmed Daahir iyo oo bartan fadhiyaya ayaa hab mutadawacnimo intaasoo nafnoy ku badbaaday. Marka wadooyinka iyo goobaha laynoogu shaqaynayo inaydu sii wadi doontaan. Marka fariinteedu waxay tahay waan idiin ducaynaynaa, Soomaaliland baad ka farxiseen, xukuumaddaad ka farxiseen, Ilaahay baad ka farxiseen, ummaddaydu ka farxiseen. Wanaagga iminka bartan ka daarmay Ismaaciil oo isaguna xildhibaan maxay tahay waaxda gacan libaax noo qaabilsan, bal gacan libaaxna iyaduna ha ku daba dayato gobolnimada Ibraahim Koodbuur. Markay gacan libaaxna ku daba dayato sidaa inay moogaha u socoto xagga Axmed Dhaga xagga Sho, Subeer iyo tiimkiisana waan u mahadnaqayaa. Shacabka degmadan aad iyo aad iyo aad bay sharaf u mudan yihiin. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, Ilaahayna golaha deegaanka ha guuleeyo, dalkeenna Alla ha guuleeyo, diinteenna Alla ha ino wanaajiyo.